qorabooba yuusuf tacaale ayaa ka hadlay doorashooyinkii ka dhacay somaliland isagoo guud ahaanba shacabka reer somaliland ku hambaliyay sida wanaagsan uga qayb qaateen doorashooyinkaasi ilaahay baa mahadle kun jeer ilaahay baa mahadle mahadda labaad waxaa iskale dadweynaha jamhuuriyadda somaliland ee dulqaadka aragti dheerida higs hanfogaanta iyo higsi fogaanta muujiyey ee wixii lasoo maray u dulqaatay ee sida nabadgelyada u codeeyey waxaa mahadle komishanka doorashooyinka qaranka oo dulqaad badan muujiyey oo iyaguna si qunyar socodnimo ah oo gaabisa oo cid walbay ku qancinaysa iyaguna xilkooda usoo gutay ciidamadii amniga booliiska ciidamada qaranka iyo cid kastoo ammaanka gacan ka geystay waxaa soo gabagaboobay maalmo ka hor geedi socod dheeraa howl badnaa xiiq badnaa oo ahaa doorashadii madaxweynaha hadalhaynteennu waxay u badan tahay inaynu had iyo goraalo ka hadalno ictiraaf raadinta dabeedna wixii naga maqan ayaynu raadinaynaa meel kale yaalla laakiin tii doorashadani waxay marag cad u tahay ictiraafka inaan raadinna la sameeyo ictiraaf samaynta marka ereyga ictiraaf raadinta waynu iska daynaynaayo waxaynu ku bedelaynaa ictiraaf samaynta ictiraafku waa wax innagaynagu jiree wax inta toosh la qaato dayuurad la raaco maaha lasoo raadraadiyo innagu waxaynu ku talagalay inaynu xilkeenna gudanno dastuuriga ah oo aynu madaxweyne doorano laakiin tii ololayaashii iyo doorashadii iyo geedisocodkii dimuqraadiyadeed ee aynu dhammaanteen inoo gamcahaysaysanno ku guulaysanay wuxuu keenay inay indhihii adduunyadoo dhammi soo jeestaan inay lixdan goob jooga oo 72 waddan ka socda 20 safiir 600 oo goob joogo daakhiliya inay intaasi joogto oo indhaha caalamka waxay keentay markii ugu horreysay in jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee aan qirsanayn inaynu madax bannaan nahay oo aynu jirno inay qasab ku noqotay inay hambalyayso wixii somalilaad ka dhacay dhanka kale booba yuusuf tacaale oo hadalkiisa sii wata wuxuu fariin u diray musharaxiintii ku tartamayay doorashadaasi waxaynu hambalyeynaynaa saddexda xisbi qaran ee sida wanaagsan usoo galay geedigaas sida wanaagsan u ololeeyey sida wanaagsan u aqbalay doorashooyinka waxaan halkan dadku waxay dhahaan midna wuu guulaystay midna wuu guuldaraystay cid guuldaraysatay halkan ma jirto waa la wada guulaystay waxaa yaalla kursi iyo koobab ayaa yaalla kursigu halkaa ma yaallo koobabkuna halkan ma yaalliin kursigu halkaasu yaallaa koobabkuna halkaasay yaalliin waa midig waa bidix si kursigaa loo gaadho albaabku waa halkaas ninka doonaya inuu kursigaa fadhiistaa waa in koobabkaa la qaataayo cid qaataayo ay guddoontaa markaasuu albaabkaasi furmaa guusha waxaa leh cidda halkan koobab ka qaadanaysa somalilandna rekoord baa u yaallo waaba 80 ayaaba lagu kala tegayba ninka geesiga ah waxaa laga rabaa inuu 80 kaa hoos maro markaasuu koobka dahabkaa qaadanaya saaxiibka cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo xisbiga wadani iyo xubnaha ku jira iyo taageerayaashiisa oo aan ka tirsanaan jiray oo aan 14 bilood ku jiray oo aan maalin walba 4 saacadood ka shaqayn jiray 2 bilood ee ugu dambeeyey mooyaane iyagana erey dardaarana ayaan odhanayaayo laxajaclaa iga hayso cabdiraxmaan waxaan ku odhanayaa waad fiican tahay oo waanu kugu hambalyeynaynaa khudbaddii ugu dambeysay ee aad tidhi anigoo nifaaq iyo been waxna kuu qarinayn waxaan ku leeyahay sidaasi ka wanaagsan oo aad yeeli karaysayna way jirtay waxaan kugula dardaarmayaa wakhti badan ha ku luman ha ku lumin inaad shalayto dib u eegto wakhti badan waxaad ku lumisaa inaad berrito iyo maanta waxa ka hadhay wixii aad ka qaban karto ka qabato shalayna waa darsi uune wax ka qabasho ma laha ugu dambeyntiina booba yuusuf tacaale wuxuu isla fariin dardaaran u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee somaliland muuse biix cabdi waanu ducaynayaa waxba hambalyeyn maayo kursiga marka lagu danaysanaya ayaa dadka la hambalyeeyaayo la moodaa in wax lagu helayo waxaan u qabaa inuu kursi naara ku fadhiisanaye waanu ducaynayaa muuse waxaan leeyahay ilaahay kursiga mid ku korsho mooyey mid ku kada kaagama dhigo ilaahay kursiga mid si togan kuu koriya mooyey mid si taban kuu koriya kaama dhigo muusahan aanu naqaano oo sii kora mooyey
إلهي موسى كلا كامن ديو أديك أنت أصلا كورن إري دردارنا نو كورن يايو نيم باب هذه بربرة كون نرايو مركز بربرة تجيو حركيدو نفر بريسيو ربع تمر الله يسكو قاسنا يو وكل راعي سهيدي واقع يقول قارو ما نسيت نبوع عربة بس دوب النقض مركز يقول قديم ره بربرة حاك سوء ليا اللي يليو وحنا ذكر دردار ما يابيو نفر كابريس كا ربع تمر تعلو هذا موسى ما نيم عنقار حنو تجيو كودي بركي الله بدي أنا سوق قديم يسنو قديم عبار مركان شيخ يسنو قف أجمري كوري قوشي كان تبعنا عو إيه بركي ما يحلا في رخ في في قوة الله كانوا جيدوا الكاسة أيو حاصل كتاي عبار بانو سيشا كيسنو إنت نسيس عدي أيابو سحذي با كيو دبر كوتشي فوسيدي قلترا لقاها صار الله بوتشي البو تاقيهين أيان سيار كي موسانا واحن كلا دردار ما يسياني كان ريبر برا جيت كاي قوشا يسلوغو حلاف كنا إسكتور سيادو أوغاتو إني دادك الرئيس ومان لان درمدا كفرديان كوشيفان إنتو دبادنينا أيدولك قوغلينيين إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.